nolosha beledka iyo baadiyuhu weligeed buu waxay ahayd mid kala fog oo ay u dhaxayso fogaan dheeri soomaalideenii reer guuraaga ahayd islamarkaana garabka guudka iyo geela raran jirtay waxay ahaayeen kuwa aan aqoon u lahayn adeega magaalada iyo agabka laga adeegsado taasi beddelkeedana waxay ku ciil bixi jireen gacantooda iyo gudintooda oo walaxda ay u baahdaanba waxay ka farsameyn jireen dhirta boqolleydii ama qarnigii la joogaba waxa ay dadka joogaa ku hamiyeen inay waayaha nolosha wax ka beddelaan waayihii dambe waxa ay soomaalideena muujisay dareenka baahida loo qabo in midhaha badarka la tumo sida hadhuudhka galleyda iyo qamadida kadibna la kala haadiyo oo wixii habboon lala hadho wixii kale aan hagaagsanayna layska raaciyo hawada taasina waxay soo kordhisay nolosha lagu soo kordhiyay ebyid cusub oo ay ka mid yihiin mooyaha iyo tiibta oo ah laba jaalah oo aan marnaba layska agwaayin ebyidii mooyaha iyo tiibta waxay wax ka bedeleen dhuunigii ama quudkii oo ay ka dhigeen kuwo dhuunmar leh islamarkaana cunistoodu ay tahay mid dhib yar halka waayihii hore howl badan lagala kulmi jiray calalinta waqtiga dheer ah iyo dhadhanka oo mararka qaar ahaan jiray mid aan fiicnayn sida wada ognahay mooyaha iyo tiibta waxaynu ka qoran jirin dhirta dhuuxa fiican leh dhulkeenna hodanka ku yahay mar kasta oo aad tiibi iyo mooye aragto waxaa lagama maarmaan ah inaad xasato masafta oo iyaduna ah mid kale oo saaxiib la'aan labadan sugaanta mooyaha iyo tiibta u gaarkaana waxaa ka mid ah mooyaha malablaha magicii calaliye ciiltire halka tibahana loogu heeso tibahana caban iyo culus ba la yidhaah heesaan waxaa markasta si toolmoon ugu heesa dumarka soomaaliyeed ee inta badan ka shaqeeya iibinta dalagga beeraha waxa ayna ku daraan jiib iyo jaan aad u qurxoon xasan bared ducaale c b a t v hargeysa